wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta somalilan cismaan cabdilaahi saxardiid cadaani oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa markii ugu horreysay waxa uu faahfaahin ka bixiyey socdaalkii madaxweynaha ee gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen ee gobollada bariga somalilan waxaana wasiir cadaani tafaasiil dheeraada ka bixiyey taakulaynta ay u geysteen dadka abaaruhu saameeyeen isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi waxaa taakulo la gaadhsiiyey 230,000 iyo 500 oo qoys. 230,000 iyo 500 oo qoys waxaa cunno ka kooban bariis, sonkor, daqiiq iyo saliid la gaadhsiiyey. lacagta ku baxday ahayd 1,400,000 iyo 260,500 oo dollar. biyo ka kooban 1,900 booyadood iyadana waxaa ku baxday lacag dhan 362,000 oo dollar. 4 baabuur oo ama gaadhi oo nafaqo siday buskud iyo timir, caano maraaci iyo kalluun iyadana waxaa ku baxay lacag dhan 66,000 oo dollar. 409 bundadood oo isugu jiray dhar, koodhadh, jaakido iyo dharka caadiga kale ka kooban iyadana waxaa ku baxday oo ay hawshaas bixiyeen 409 bundadood xisbiga dhalinyarada xisbiga kulmiye iyadana waxaa ku baxday lacag dhan 540,000 oo dollar. sidoo kale cismaan cabdilaahi saxardiid cadaani waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay kulankii madaxweynaha somalilan uu la qaatay beesha bariga magaalada burco. markii horena xulufadaas mid ballaadhan bay ahayd, maantana way kasii ballaadhan tahay oo sheeko kuma jiro. waxa ay ka cabanayaan ee ka qaylinayaan oo ay doonayaan dadka inay galansiiyaan waa waxaan meesha jirin. waxay ka hadashay oo laga wada hadlayay maaha, waa labadii meesha wada fadhiyeen baa laga wada hadlayay, reerkii meesha fadhiyeen baa laga wada hadlayay iyo intii maxaan ku dhahday jirtay. laakiin xulufo kale oo wax la leeyahay xulufo kale kumay jirin oo kulmiye may jirin. adeer xulufadu way ka ballaadhantay intaa, adiguna waad ogtahay xamsow, annaguna waan ognahay, madaxweynuhuna wuu ogyahay, xulufadii unbaa sii ballaadhatay. marka baanidhow qaar kale oon ku jirin baanu keenaynaaye. haddaad leedahay balgoodna ma ku jiray haa, haddaad leedahay meelo kaleo fara badan ma laga jiray haa, dee waataa waad ogtahay. waxaan iska weydiinayna maaha iyagoo unbaa waxay jecel yihiin inay xagga xanafta ka raacaan. geesta kalena cismaan cabdilaahi saxardiid cadaani wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelintu waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay maareeya ku-xigeenkii telefishinka qaranka musafe qodax oo tegay dalka soomaaliya. halkan waxaa ka tegey maareeya ku-xigeenkii qaranka jamhuuriyadda soomaaliya xamar buu galay. aniga wuu ila soo hadlay maalintuu dhoofiyey, wuxuu yidhi wasiir waxaan doonayaa fasax xaggaad usocotaa baan ku yidhi, oo waraaqdee sidii caadada ahayd rasmiga ahayd waraaqdee soo qoro ii kale may wallaahi. wuxuu yidhi waxaan joogaa airportkaba imiko, waxaan israacaynaa ilmigeela arab, dadna aroos baan ku socdaa jabuutiya. oo intaad maqnaanaysaa de waxaan maqnaanayaa dhowr cisho, de waaye haddaad dhowr cisho maqnaanayso airportkiina taagan tahay aroosna ku socoto kusoo nabad celiyey ayaan kula hadalay. aad ma fahmaysaa war hadduu isaga yahay iyo hadduu nin kale yahayba waxaan u haynaa nin isagoo xilka qaranka u haya inuu khaayimal wadan yahay oo soomaaliya, nin dalkiisii khiyaamaya ayaan u aragnaa, nin shaqo tegay un baan u aragnaa. dee sidii kuwii hore u joogay qaar kaloo soo reer Soomaaliland hadee jooga xamar. ugu dambeyntiina cismaan cabdilaahi saxardiid oo wax laga weydiiyey taageerada uu hayo xisbiga kulmiya ayaa waxa uu ku jawaabay alla dee mid ballaaday maa kugu dhacay haya ore ciyaarasa maa kugu dhacay. maxamed cumar cabdilaahi maxamed daareq, kalsan TV, magaalada Hargeysa.